halkani waa deegaanka ciildibir oo ka tirsan degmada Cilafweyn kuna taalla buuraleyda degmada Cilafweyn deegaanada hodanka ku ah geedka beeyada dugsigan idin muuqda waa dugsiga deegaankaasi waxana ka dhisay waana 200 waxana dhisay Chief Aqil Faisal Abakar Hassan hadaba dadweynaha iyo odayaasha iyo waxtarka iyo qashka deegaankaasi waxay mudaharaad salmiye ka dhigeen kana soo horjeesteen been abuur shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee Dhateera ku sheegtay inay deegaankaasi ka dhistay dugsi boordana waxayna waayeelka iyo waxgaradka oo hadlay sheegeen sidan halkan ku xidhan marada dhidib rahim maanta ay taariikhdu tahay bishii 3aad 13kii 2020ga anigu waa Chief Aqil Faisal Abakar Hassan goobtan aan joognaa waa magaalada Ceeldibir iskuulkeedii waxaanu halkan ka cadeynaynaa mar labaad sida aan horeba u sheegnay in shirkadda la yiraahdo Dhateera aanay wax iskuul ka dhisin Ceeldibir ee ay tahay been abuur iyo hafar ay been ka sheegtay shacabka eeriyadan ku nool Dhateera waxay sheegtay 2015kii inay dhistay iskuul boordana oo ay dhigteen 200 arday oo hablo u badan horena waanu u beeninay haddeerna waanu beeninaynaa inay arrintaasi tahay been abuur ay shirkadda weyn ee Maraykanka degan ee Dhateera la yiraahdo kula kacday shacabka dhulkan degan taasaan mar labaad cadeynaynaa dadweynihii reer Ceeldibirna waa kuwan jooga ardaydeedina waa kuwa jooga labada kalaasna waa labadii